maamulka gobolka banaadir ee gudoomiye madal uu hoggaamiyo iyo maamulada degmooyinka dadaalka ay ku bixinayaan magaalada nolosheeda in la hormariyo oo isbeddel lagu sameeyo halkan waxa laga hadlay oo dadka Soomaaliyeed ay marar badan ka hadleen arrinta ku saabsan biyaha xaqiiqadu waxay tahay biyaha magaalada Muqdisho kadda ay California sida ay Muqdisho ka yihiin ka daran bay ka yihiin Dubai ka yihiin adduunyada dhan ay ka socdaan waxaan rabnaa marka qofka indhihiisu ay arkeen biyaha El Niño ay keentay waa inay indhihiisu arkaan dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho lagu sameeyey marka hore waa intaas laga mahadceliyaa marka xigtana waa inaan ka wada shaqaynaa duruufta keenaysa inay biyuhu istaagaan oo mas-uuliyaddeeda aanay maamulka gobolka keliya lahayn waa inaan ka wada qayb qaadanaa xaqiiqadu waxay tahay dadka ku nool magaalada Muqdisho ee magaaladan ku dhex socda ayaa dareemi kara isbeddelka ku dhacay wadooyinka iyo moralka wanaagsan ee gudoomiyaha iyo doonistiisa marka gudoomiye waxaan leenahay waad mahadsan tahay waana ku garab taaganahay mar kaleeta dhammaantiin aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa sanadkan inta uuna dhammaanin guulo kale oo kuwan ka sii waaweyn oo ka farxad badan inaan u dabaaldegi doonno sanado kooban gudahoodna insha allahu tacaala sawirka soomaaliya ay lahayd soddonkii sano dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafo inaan xirno oo jabtar kale iyo nolol kale aan bilowno waxaad ogtihiin ahdaafta waaweyn ee ay ka mid tahay deyncafinta ee ay ka mid tahay ku biirista bariga africa ee ay ka mid tahay qaadista cunaqabateynta hubka ee ay ka mid tahay qorshaha weyn ee qaran ee higsiga 2006 iyo arrimo kale oo aada u fara badan arrimahaasoo dhan waxa ay muujinayaan aragtida fog ee hoggaanka qaranka ee maanta jira uu doonayo inuu dalka iyo dadka soomaaliyeed ku geedigeliyo runtii arrimahaasi waa arrimo masiiriya waa arrimo kasal ballaaran aragti kooban iyo dareen kooban oo koox iyo shaqsi waa dhaxal u haraya dadka soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan dadka soomaaliyeed halkan uga diro fariin ah in qiimaha ay mudan yihiin arrimahaasi lagu soo dhoweeyo halkan sida laga sheegay qofka magaalada Muqdisho ku nool wuxuu garan karaa sanad ka hor magaalada Muqdisho xaaladeeda amni sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay qofka soomaaliga ah ee jamhuuriyadda soomaaliya ka warqaba waxa uu garan karaa xaaladda qawaarijtu ay ku sugnayd sanad ka hor iyo maanta meesha ay ku sugan tahay qofka soomaaliga wuxuu garan karaa sanad ka hor in la gaaro arrintaani riyo sida ay u ahayd iyo sida aanay suurtagal u ahayn waxaad ogtihiin waxyaabaha kaleeta hadda waddada ku soo jira dhici doona qiimaha ay dadka soomaaliyeed ugu fadhiyaan marka waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed iyadoo intaas oo dadaal ay jiraan mahmaaha ma sugan soomaaliyeed baa waxay ahayd inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo dad bay meel bogtaa waxaad ogtihiin oo aad la socotaan iyadoo waxaas oo wanaaga ay waddanka ka socdaan in weli uu dalkeenna haraadi ku yahay dhaqanka lugaha in la isku dhago oo intaasoo dhan ay dad dana gaara la isku dayaan inay dadka soomaaliyeed indhahooda ka leexiyaan waxaan dadka soomaaliyeed leeyahay mugdi iyo iftiin waa kala cad yihiin kuwa noocaasa ee marin habaabinta noocaasa u taagan u duceeya in ilaahay iimaanka geliyo meeshan waxa ku jiraahay waa mustaqbalka dadka soomaaliyeed oo iyaga hadlaya oo doonaya inay lugaha ku dhagaan naftooda iyo awlaadooda ay ugu horrayso maslaxooyinka marka noocaasoo kaleeta ah qofka raba inuu daboolo oo uu qariyo indhaha iska tiro isbeddelka magaalada Muqdisho ka muuqda qofka raba inuu iska qariyo dagaalka khawaarijta lagula jiro qofka raba inuu iska qariyo waxaas wanaag ee aad aragteen ee raba inuu inta dadka soomaaliyeed soo hor istaago sawir mugdi ah u sawiro dadka soomaaliyeed waa inay iska diidaan waanay iska diideen aragtidaasina meel naguma laha boosna naguma laha waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay waqti aan fogeyn saacado ka hor 12 saacadood ka hor in aad arkayseen dad mas-uuliyiina oo dadka soomaaliyeed inay matalaan raba oo dadka soomaaliyeed matalaadooda sheeganaya oo waxaasoo dhan raba inay dafiraan oo dadka soomaaliyeed mugdi ay u sawiraan dadka noocaasa waxay mudan yihiin in gacanta laga qabto waxay mudan yihiin dadka soomaaliyeed in u sheegaan yidhaahdeen waxaad sheegaysaan waa beentiinna qofka soomaaliyeed raba inuu wax saxo ee siyaasiga waxaa laga rabaa koow inuu wax wanaagsan sheego sida uu islaamku qabo waxaa la rabaa inuu wax wanaagsan ka mahadceliyo hadduu qof qalbi wanaagsan yahay waxa markaas la qalloocana uu sheego laakiin qofka isku dayaya inuu idiin sheego inaan magaalada Muqdisho isbeddel ka jirin
إنه يديش يقول إن الخوارج تدقال كده هرمر اللي جاري إنه يديش يقول إن أرنت هالك عن وكهل اللي قدوم يا جبيرة عدد كصومالية سوقية ينورش أي هلا يعني إننا معنا لهين الربا إنه يدي سهر استعو فكر دين كي يبيه وما قال مو إن الدقي ستان إنه يدي هري ما دنا وما قال مو وأنا إن هذا ما أنت نراهنا مرن هبابين تي يلوها نسكت دقي نواد ديني وقت جيدي واكنمت ورانا سعرنا دمانتن وانا نسكاشنا